assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nabadda wadaal ku soo dhowaada wararka telefishinka caalami ee kalsan t v waxay soo gaadhay amintii haddii soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baa idinka haynay warkuna waxa uu si toosa idinkaga imanaya xarunta telefishinku ku leeyahay magaalada hargeysa waxaana idin soo jeedin doonaa anigu cabdiraxmaan carab daawida qodobada ugu doorka rooleed warkayga duurnimo ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wasiirka madaxtooyada soomaaliland iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada gabiley wasiirka maaliyadda dalka soomaaliya oo hortagay baarlamaanka dalkaasi ayaa mudanayaasha waxay wax ka weydiiyeen sababta ay soomaaliland ugu darweyday xukuumadda dhexe soomaaliya miisaaniyadda guud ee dalkaasi shaqaale u shaqaynayay hay-ad samafal oo u badan soomaali ayaa lagu afduubay gobolka bay ee koonfurta dalka soomaaliya madaxweynaha dalka turkiguna waxa uu waddamada reer galbeedka ku eedeeyey inay wadaan waxa uu ku tilmaamay munaafaqnimo daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkayga aad ku daawan doontaan haatanna waxaad ku soo dhowaataan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.